kulan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka TV ga wadaag qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyay geerida xildhibaan Maxamed Mursal Booro xukuumadda Soomaaliya ayaa warka soo saartay dagaalada ka socda gobolada dalka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa booqday xarumaha maaliyadda iyo banka dhexe taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay la wareegeen deegaanka ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun dil ah ku riday marxuum Muxuddin Maxamed oo horey dil uga geystay degmada Kaaraan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa warka soo saaray dagaalada ka socda gobolka Hiiraan. Guud ahaan warkaas ka daawanaysan TV-ga wadaag waa naga intee.